heerkaas aan maraynay iyo maanta meesha aan marayno isku mid miya ilaa ay inteena soo gaarno hadda kadibna ilaa ay intee rabna inaan gaarno maxaa waay xaalka aan ku jirno oo noo diidan inaan isku biirno oo aan noqono hal gaar kadan waxaa waay waa sheeko markasta soo noqotay ilaa hadda taan aan natiijo laga soo gaarin oo dheer ma sha Allah tabaaraka Allah Soomaaliya dal aad iyo aad u weyn waa wuxuu gaarayaa 637,000 oo kiiloomitir shacabkeena saas uma badna waa iska yariya waxaa gaaraynaa kaliya hadday u badato 15 milyan bas waxaan u kala qaybsanahay qabiilooyin group kastana waxay aaminsan yihiin inay kaligood ay dawlad yihiin dawladda sharta taas waa kugu raacsana boqolkiiba boqol waxa ay keentay taas ma taqaana marka 2000 wixii ka dambeeyay beesha caalamka waxay dhaheen Soomaaliya hadda wixii ka dambeeyay waxa way dawlad fashilmatay maamul wax kala maamulaayana ma leh shacabkiina fursad uu ku noolaada ma leh saa u socona waxa imaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka soo galay albaabka maxaakiimta muddo kadib ayagii haddana ka soo horjeestay haddana khilaaf kala dhacay haddana waa la isku dhacay qabyaaladii wax kale haddana waa bilowdeen dagaal sokeeye haddana markale haddana waxa imaaday Xasan Sheekh Maxamuud isbedel weyn ma dhicin xaalkii sidiisii u ahaa aan ahayn kaliya in uu ahaa dadka reer gacan macaan laakiin 2017 wixii ka dambeeyay Soomaaliya waxay gashay marxalad aad khatar u ah oo aad u kul oo ah wadamo ajnabi ah inay soo faragashtaan dawladda ayagoo ugaarsanaya Soomaaliya meesha ay ku taalo iyo khayraadkaas oo ilaa iyo hadeertaan aan xabad laga isticmaalin iyo colaado ka dhaca deegaanka aan ogolaynba hormar iyo hor u socodba inuu dhaco iyo dawlado waaweyn inay isku dhacaan khayraadka Soomaaliya awgeed ay kamid tahay Mareykanka iyo Ingiriiska xataa wadamadii Carabta ay quudinaynay kamaana badbaadin tusaale ahaan Qatar 2017 ilaa iyo maanta maalgashiga ay ku sameeyeen Soomaaliya wuxuu marayaa 73 milyan oo riyaal oo lacagta Qatar ah iyo caawinaad gaaraysa 210 milyan oo dollar 2017 ilaa iyo hadda dawladda sharaftan ay daawanayaan intaas maxaa ka soo gaaray imaaraadkana sidoo kale waxay ka soo qayb gashay tartanka dhicitaanka khayraadka Soomaaliya heshiisyo la galeen dawladda Puntland oo gaaraya 442 milyan oo dollar horumarin ay ku sameeyaan dekada Berbera ayagoona kala tashan xukuumadda Soomaaliya taasna waa xadgudub weyn waxayna siisay xuquuq franchise ah oo gaaraysa ilaa iyo muddo 30 sano heer maanta marayaan inay adeegsadaan weerarada argagixisada weerarada qaarkood waxaa lagu beegsadaa meelo ay imaaraad maalgashi ay ku sameeyeen journalka New York Times waxay soo bixiyeen cod oo si tuuganimo ah loo soo duubay wada hadal dhexmara businessman oo Qatari ah iyo safiirka Qatar oo Soomaaliya jooga Hamza bin Hashim uu dhahayo waa ognahay si fiican aan u naqaan dadka qaraxa sameeyay waana ugu talagalnay inay weeraraan meelaha imaaraad ay maalgashiga ku sameeyay dawladda sharafta ay walajeedadooda tahay maalgashiga imaaraad iyo qashinkooda iyo qurunkooda dhan wadanka ha ka baxaan annaka waxa soo dhan la wareegin dawladda sharafta hadal qasaaradiisa anigoo waxa soo dhan ku soo gabagabeynay waxaa jiro dagaal labada dawladood is haysatana waxa waay imaaraad iyo Qatar goobta ay isku dagaalayaanna waxa waay Soomaaliya qofka qasaarada qabana waa dalkii iyo shacabkii iyo anigii adiga oo dheer waa iga yaabsan iyo stress baas uu furtay weerarayso wallah dawladda sharafta asbaabta u yaabanta ma aqaan markii ugu horeysay ma aasaan oo kale kuwa haddana saas taagantahay hadda midaan kale iga qabo warbixinada qaarkood waxay sheegeen in ay Iiraan ay hubsiiso shabaab ayagoo adeegsanaya maleeshiyaadkooda oo Yemen jooga xuutiyiinta hubkaas ay Iiraan dhiibowsana waxay ku bedelanaysaa uranium dawladda sharafta la uranium waa geedka laga sameeyo hubka nuclearka khayraadka wadankeena Soomaaliya hubka adduunka waadka ah laga dhisanayo waxa ku jirna dagaal goboleed dawladda sharafta la ani adigana aan gacan ku lahayn dhammaantood maslaxadooda ay raacanayaan laakiin dadka ku dhunsan meesha waa shacabkeena Soomaaliya